howlgallada ka dhanka al-shabaab inta badan ka socda qaybo ka mid ah gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle ayaa sii xoogaystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuna waxay sheegeen in al-shabaab ay ka saari doonaan inta ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka hiiraan. dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafiyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanku waxay sheegeen in ay kaabya ku hayaan ayna la wareegeen deegaano muddo ay maamulayeen al-shabaab. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan hirshabeelle ayaa waxay tageen deegaano ay ku sugan yihiin dad rayida kuwaas oo ay ka abaabulayaan dagaalka dhan al-shabaab. deegaanada ay booqdeen xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka hirshabeelle waxaa ka mid ah Booco, Ilabuulo, Daayow, Cadalibaax, Nuur Faarax, Baardheere, Berxaani iyo Taranjante oo ka mid a dhammaantood deegaano hoos yimaada gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle. deegaanadaas aan soo tirine waxaa ku sugan dadka deegaanka oo ishubeeyey kuwaas oo sheegay in ay doonayaan inay la dagaalamaan al-shabaab. cabdulaahi maxamed faarax bicir oo ka mid a hogaamiyaasha macawisleyda ee deegaanadaas ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in dadka deegaanku ay hadda diyaar u yihiin inay dagaal la galaan al-shabaab. magacaygu waa cabdulaahi maxamed faarax, ku magac dheer bicir, ahna taliyaha ciidanka macawisleyda jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada kasoo bilownay xujuub ilaa meesha la yidhahda Baardheero, Beerxaano, wubigana waxaan maarataa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhahdo ilaa Helabuule, Camalow, meesha la yidhahdo Helabacaad. aaggaas ayaa maarataa ciidamada ay ku sugan yihiin waxba meel. ciidankaas oo ah macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. marka waxaa noo yimid xildhibaankeenna xildhibaan Geelle, waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. annagu waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maarataa si macno daraa lagu gubay baabuurta, lagu gubay maarataa meel waday ahaayeen ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. marka nagu intaan wixii ka dheedheeday hubkaas gaadiidkaas waxaa iskale macawisley waa hub qabiil. dowladdana maarataa wayna soo gaartay socod, haddana waa daba joognaa nimankaas arxanlaawayaasha, waana insha allahu tacaala haddana maarata waa iska soo afjarmi rabaan. cabdulaahi cali xiiray oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in ciidamada macawisleyda ay garab siin doonaan taliska ciidamada xoogga dalka ee gobolka hiiraan. sargaalkan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaalba ay la barbartaagan tahay ciidanka macawisleyda oo uu sheegay in ay dagaal ku qaadi doonaan meelaha al-shabaab kaga sugan yihiin gobolka hiiraan. dadka deegaanka oo ka kacay cadowgii meeshaan dul haystay, iska kacshay, iska reebay, haddana ilaa saacaddan daba taagan waa kuwaan hadda gadaashayda safan. innagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagannahay. macawisley waxaan ka codsana qawaarija meesha waddankan ku nool, meel allaala meeshay ku jiraan inay soo qabtaan ayaan ka codsanayaa. hadal badan oo waxba tari maayo. shaqaa noo taal macawisley, waa maqlaysiin meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin macawisley, al-shabaab inay soo qabtaan annaguna waa garab taagana haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. ugu dambeyntii, xildhibaan Geelle Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in hirshabeelle iyo dadka deegaankuba ay iska kaashan doonaan sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada ay hadda ka maamulaan qaybo ka mid a gobolka hiiraan. ciidanka deegaanka duxureynta gobolka hiiraan, dadka ka soo jeeda gobolkan oo ayguna oo aada ugu dhintay wixii meesha ka dhacay, aniga muddo laba maalin ah meeshaan ayaan joogay. waxaan u kuugalaya dadka deegaanka iyo dadka qof kasta oo ka diirtay cadowga dhibaatada badan waxay geysteen inaan u kuurgalo. xaaladooda waxa waaye gobolkii gobol ayay maraysaa. marka waxaan kaloon ammaan u jeedinayaa dadka shacabka deegaankan joogo ilaa iyo Booco iyo meesha hadda aan taaganahay Baardheera intuu dhexaysa dadka joogo oo ama jiinka wubiga ha ahaadano, beeralayda ama dadka laamiga ku teesana ahaadano, ama ha ahaadano qof kasta oo gobolka joogo wax sida ugu diray dhibaatada ay geysteen golada qawaarijista ay geysteen, dadkaas oo aad iyo aad ugu diray
oo hubkooda qaatay oo dhalinyartan ay ka mid yihiin aad u jeedaan oo caafimaad qaba wanaagsan oo ka diiray in hooyadood la dilo oo ka diiray in ilmahooda la laayo oo baabuurtooda la gubo oo orsaaqadii laga dira ka diiray hubkooda soo qaatayna aan waxaan u nimiday usoo socdaa lagu nimiday aan ilaa haddana u garab taaganahay inaan dhiiri gelino garab istaagno waxbada ma geeyaan mid kale aan ridno la garab istaagno qof kasta oo reer hiiraan waxa laga rabaa sida nimanka dhalinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan dulleystay Soomaaliya inay ka dulqaadaan dhalinyarta dhalinyarta usoo guntaday aan anaguna sidaas aan anaguna u garab taaganahay waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa oo idana si sharaf leh u sameeyay gubernatoriga gobolkan Hiiraan oo gudoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan ee loo bixiyay aqlabiyad fiican oo helay maadaama argagixisay cadawgii in lagu xoreeyo gubernatoriga asiguna oo noo u garab istaagay nimankan aad u jeedaan haddii Soomaaliya inay xataa wax weyn iska bedeli lahayd ka qabalayaan haddii hadda sidii loo sii dhiirigeliyo loo dhameystiray qalabkooda waxaan rabaa dadka shacabkaan inaan mid kale aan halkan madugu baaqo dadka shacabka 20 sano ku dhawaaday nimankan dulaysanayeen ee canshuur baad ka qaadanayeen ee xoolahooda ayagoon canshuur la gaarin oo sakaawad ka qaadayeen ee baabuurtooda iska ciin qala u dhacayeen waxay rabaan ay sameeynaayeen heerka ilaa idin la gaaraan inay baabuurtii ilmihii saarnay iyo hooyoyaalka intii ciliyaan ay ku dhex gubaan baabuurtii ay arigi kala degaan dadka bahalada marka inaan dadka inaan loo aabiyeelno qof kasta meeshii joogto haddii si telefoon xasinaad tahay soo lugayso ciidanka macawisleyda ciidanka xoogga dalka garabta u timaado waxa la rabaa in uu sheegtay tiraado meeshii ku jira cadawgii Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.